marka hore ee arinta ka taagan khaatumo iyo gobolada qoy galbeed ee Soomaaliya horta ma aha khilaaf u dhaxeeya labadaas deegaan ee waa khilaaf u dhaxeeya dadka Soomaaliyeed ee doonaya in dalka Soomaaliya uu bad qabo iyo dad doonaya inay dhaawacaan oo Soomaaliya iyo ulba gudaha ka qaybsan hadana dibad u qaybiyaan arrinkaasina ma shaqeynayo soddon iyo laba sano ka hor ayaa golaha amniga adduunyadu fadhiisteen oo ay yiraahdeen dalka Soomaaliya bidqabkiisu waa lama taabtaan adduunyaduna ma aha meel beeluhu intay soo baxaan ay dhihi karaan annagaa goosannay dowlad baan nahay waa baxnay waa tagnay waxaas waxa la ogol yahay oo caalamka qarni 12aad oo aqbalayo ma aha marka dhibaatadaas marka kala qaybinta dalka Soomaaliya inkastoo hadda furunta laanka ay taagan yihiin reer khaatumo haddana waa dhibaato dadka Soomaaliyeed oo dhan ay tahay inay hal muuqaf ka qaataan oo aan la aqbalin cidda kala qaybinaysa physical base-ka dalka Soomaaliya dadina Soomaaliya taas inaan aqbalayna maaha tan haddii la dhaho dadka Soomaalidu waa hal isir maya dadka Soomaalidu waa hal isir oo u qaybsan beelo ilaa iyo haddana annagu ma hayno beelo Soomaaliyeed oo isu tagay oo u heshiiyey inay beel kale Soomaaliyeed la dagaalamaan markaas wixii aba TikTok iyo ciyaalka jooga social media ay meelaha wadaan arrinkaas anuu midan ka hadlo maaha wax jira lama professor waxa sheegtay in dad ay wadaan kala goynta Soomaaliya Soomaaliland waxa ay sheegtay sidoo sano inay tahay maamul gooni isu taaga lagu dulmay Soomaaliya sidoo kale dhaq qaatmaan iyada waxa sheegtay in Soomaaliland ay duluntay dadkeeda ay leysay balmarka khilaafka aad fiiriso waxa ka dhacay horta hadda koor dadka Soomaalida waxaan u sharaxay erayga la yiraahdo Soomaaliland erayga la dhaho Soomaaliland wuxuu ka kooban yahay laba eray oo la isu geeyay waa Soomaali oo dadkan ah iyo laandi oo dhulka Soomaalida ah saas darteed hadda ka hor dadka Soomaalida waxaan u sheegay war Kismaayo waa Soomaaliland war Baydhabo waa dhulka Soomaaliya war Jowhar waa Soomaaliland war Galkacyo waa dhulka Soomaaliya war Garoowe waa Soomaaliland war Laascaano waa Soomaaliland war Hargeysa waa Soomaaliland war Borno waa Soomaaliland waa dhulkii Soomaalida intaas waxaa dheeriya anigu maba aaminsaniba marka waxaa jirta marka dadka oo qafaalanaya Soomaaliland ee sheeganaya kaligood ee dhahaya dowlad waaye waxaas wax jira maaha Jowhar waa Soomaaliland Galkacyo waa Soomaaliland Qardho waa Soomaaliland Baydhabo waa Soomaaliland macnaheedu waxa uu jeedaa waa dhulkii Soomaaliya marka dhulkii anaga inteena kale laftigeena haddaan aqbalno inuu nin sheegto u dhaho aniga ayaa Soomaaliland kaliga ah dhulkii Soomaaliya aniga bisa degan haddii u dhaho oon u aqbalno anaga nafsadeennu waxaan taageeraynaa dulmigaas waxaa waddankan ka jira gobollada Waqooyi Galbeed ka jira waxaana degan beel Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh oo dadkeeda aan ixtiraamayno haddii joogan Hargeysa Burco Berbera Hargeysa Gabiley iyo dalkii dibadda waxaana jecelnahay inay horumar sameeyaan dadka Soomaaliyeed ee walaalahoodana ay nabad kula noolaadaan wixii jira oo khilaafaad oo siyaasadeed in laga wada hadlo Soomaaliyo dhamaan is khilaafsan laakiin waxa la dhaho anaga xagga tagno anaga dhulki Soomaaliya anaga sheeganeen warqada wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga uu qoray 1960-kii oo u diray golaha amniga oo uu leeyahay Britain Soomaaliya waa dowlad madax bannaan wuxuu ku qoray Italian Somaliland tan waa British Somaliland British iyo Italian waa tageen annaga joogno dhulka Soomaaliyeena maabka sida uu ugu qoran yahay ayaa dunidu u aqoonsan tahay waana dalweynaha Soomaaliya cid kale goyn karta oo qaybi kartana ma jiro nimba xalis caawa nimba dhegaysan kaan iyo koonfur wuxuu leeyahay waxa Soomaaliland ma jiraa Boosaaso waa Soomaaliland Baydhabo waa Soomaaliland meesha dad badan way noo Soomaaliland taariikhda dhexe intaa leh ee buugaagteeda ku qoran ku aqbalsano ayaa maanta dad masaakiin waxay doonayaan inay goosaaran way baabiyaan isirka Soomaaligu waa shan qaybo ama waa shan gobol ama waa shan dal taariikhda ay ku soo tahay waxa laga garanayaa Soomaaliland waa number one
وإسلك الصومالي إنه هو يسلك ونمط على تعب لما وجبوتي صدح وصومالي يحمر إيا اللوالا لما تعالى كيريا يتوبيا ومديه دولة حكومة يكون طريقا وحي نسكة بك وإن هاي صومالي كما نسكة وحي وحوي مركي سماك وطمال أفريكا وصومالي إلى أن يكون هناك سؤال لكن سيكون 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 هناك هي تلك إسر كلاس ومالها وحي كتوتين إنجليس وحي مكرمي حوكولا بطا عصر كتوتين وحي أشرع الله نيو صنع الضالية محاد دوري سا وحي دوري أنا أفريكا كبصدو وحي كنا نو أفريكا كلمة منه وحي مهيدة سلامة وحضارتنا والله يمانو لما أعرف التوكل إذا كان كاكا كبطو هي إنه واحد من الشيء سنة أين هو مرنو ما حاكا بلمون وحاكا بلمون كو أي إلهي إنه إن هاي لبطل ويسكك عشان حكا تدالها إليك عشان ديك إنه كو بلين دلك سوالي سيدو متلس الشيء وحي إلهي إنه برشدة بيه سوالي تحكي وقريها يتوضي على الشعب وكذا ولا أمريكا مجالة وحقيل سري مزاح دي مقرطوية إنجليزة وأن أي كلكو عن إلى نحكي على مدرسة سومالية وحن كسوك بجمالية وحن كسوك إن رجلي رجلي دولة الحكومية هو على قوة البناء رجلي عادي ما تنين بدو ويسرهاني نقل لي ويسرى استعمار صلي استقع هو بيد لقيت ثلاث شري هو نوبة ليس قديم شري إنه ما أنت دمه إنه من نجع إنه وش إنه واحد شري يسوى واحد شري وحوي إنه كوب تجنو